wasiir dawladda wasaaradda arrimaha gudaha ee Puntland, gudoomiyaha gobolka Bari, taliyaha qaybta booliska gobolka Bari, gudoomiyaha degmada Boosaaso iyo waliba saraakiil ciidan ayaa kormeer shaqo saakay ku tagay wadooyinka laamiga Boosaaso oo roobabku ay ku burbureen, halkaas oo qaarkood ay ka socotay sidii laamiga loo dhisi lahaa laguna soo celin lahaa sidiisii hore. Waxaana ku soconayay dhismaha dib u dayactirka laamigan, waxaana goobta joogay injineerada dhismaha wadada Ceeldaar iyo Ceregaabo iyo waliba shaqaalaha. Waxaana soconayay shaqooyinka dib u dhiska wadadani si loo helo gaadiidka inay maraan wadadaasi. Wadadan maanta dhismaheeda la soo gabagabayn doono ayaa waxay u dhexaysaa magaalooyinka Yalha iyo waliba Kalabeer ee gobolka Bari. Waxaana la sameyn doonaa wada ku meel gaar ah oo ay gaadiidku mari doonaan, maadaama wadadaasi ay halbowle u tahay isu socodka gaadiidka. Waxaana lagu buuxin doonaa ciid. Mid ka mid ah injineerada gacanta ku haya dhismahan wadadan laamiga ah oo noqon doonta wada ku meel gaar ah iyo waliba Kolneer Dhakuul ayaa sheegay inay u mahadcelinayaan maamulka Puntland oo isku hoolay sidii wadooyinkan dib u dayactir loogu sameyn lahaa. Saaka lixdii aroornimo baanu balownay, haddana waqtaas waa socotaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa saddexda ilaa saddexdii barka afarta inay maxaan kuu sheegaa dhammaato, oo maxaan kuu sheegaa jidka, oo maxaan kuu sheegaa dhammaystiran baabuurta oo dhan ay wadamari kadho. Sida dhaqsaha leh ee ay noogu yimaadeen dowladda tan uu madaxweynaha ka yahay Sayid Cabdulaahi Dane, aad baan ugu faraxsannahay. Waajibaadkii ay lahaayeenna inay gudanayaan ayaan u aragnaa, waana ku faraxsannahay. Annagana maqalka nala maqlay oo naloo soo ajiibay hawshii aanu ka qaylinaynay maanta. Gudoomiyaha gobolka Bari Cabdisamed Abwaan iyo taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud ayaa fariin u diray darewallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha, waxayna ugu baaqeen inaysan ku degdegin wadooyinka go'an si dadka naftooda aysan khatar ugu gelin. Waxaana sidoo kale gaadiidka xamuulka ay ugu baaqeen inaysan gaadiidkaasi rarkooda aysan dhaafin, maadaama wadadani muddo dheer ay gaadiidku marayeen isla markaana xilligan ay burbursan tahay qaarkood. waxaan kaloo ugu naseexaynayaa dadka gaadiileeda oo baabuurta wada, saaka wax yaraa la joojiyey, intii waa laga fariisan kari waayey. Dadka waxaan leenayaa aan la halligin, haddii la yahay hala istaago halaga joogo, in la joogaa loo baahan yahay. Asagana waxaan leeyahay saasaa loo baahan yahay, qof walba mas-uuliyaddu meeshu ka arko baa laga rabaa inuu ka qaato, oo mas-uuliyaddu wayna wada saaran tahay. Ma jirayso wasiir baa lahaa iyo kanaa lahaydo, qof walba mas-uuliyaddiisa meeshaa rabaa inuu ka qaato. Waddanka inagaale in la isku soo shacabka waxaan leeyahay, nin waliba meesha ka aado, ninkii iskaroga ahay, ninkii booda in la yimaado, horaan u sheegay in diyaar loo wada yaal rabaa. Alxamdulillah, waxaanu maanta guul ah meeshii aan dhibi ka dhicin ama khasaare ka dhicin, in aan maarata hawshii aan maanta shaqadeedii la qabtay. Marar badan waxaan maqashaan digniin ka imanaysa taliska qaybta booliiska oo idinla wadada ha marinina war ka jooga halkaas ka ilaaliya. Hadda taasi waxaa sababteedu waxa weeye in maaragtay arrimaha kale oo kale markay dhacaan shacabka la seefgarayo oo aan dhibi dhicin. Alxamdulilah, maanta hawshii waa saacada kadib sida injineer Aadan iyo noo sheegeen way soo gabagabeebaysaa. Wadadana sidaad la socotaan, madaxweyneena khayr allaha siiyo, siduu ballan qaaday ama dhagax dhigay aad aragteen surijiif laga dhagax dhigay, mashruucii waa soo socdaa, mashruuc weyn oo shirkadda CCECC ay fulin doonto. Yuusuf Maxamed, SBC Boosaaso.